hogamiyaha aqlamiyada baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa beeniyay inuu haysto dhalasho dal kale kadib markii arinta lagu eedeeyay isaga iyo xildhibaan kale oo qaarkood Soomaali yihiin. Ducaale waxa uu sheegay in shirqool u dhigeen dad ku tilmaamay kuwa iska dhigaya inay u shaqo u hayaan dad kalena ku mashquulsan yihiin. Hadalka Ducaale wuxuu imaanayaa kadib markii guddiga la dagaalanka musuqmaasuq ee Kenya EACC uu bilaabay baaritaan la xiriira madaxda dawladda ee haysata dhalashada dalal kale, taasoo khilaafsan xeerka hoggaaminta iyo daacadnimada ee Kenya. Madaxda guddida fulinta EACC ayaa waxay sheegeen in guddidu ay qaadi doonto tallaabo kalka qaadis loogu sameeyo dadkaas haddii dambiga lagu helo. Waxaa suuragal ah in 19 xildhibaan ay luminayaan kuraastooda arrimo la xiriira haysashada labada dalasho kadib markii uu qof u ololeeyay guddida la dagaalanka musuqmaasuq ku qanciyay inay baaraan sida ay daacad ugu yihiin dalkooga. Dal kalena sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya, guddidu wuxuu xalay sheegeen inay hubinayaan xildhibaanadaas qaar ay ka mid yihiin haddii baasaboorka la haystaan, taasoo kasoo horjeeda sharciga Kenya. Ducaale ayaa sheegay in weligii uusan qaadan dalasho dal kale oo aan ahayn dalka Kenya, weligii ma aansan doonan arintan. Waxa uu bartiisa Twitter-ka ku soo qoray: dadku way wada og inaan ku faano dhalashada Kenya, mana haysto dhalasho labaad oo weligeyna ma qaadan ka mana qaadan doon, weligeyna waxaan ku waarayaa Kenyaannimada, ayuu yiri Aadan Barre Ducaale. Arintan waxay ka dhalatay kadib markii bishii Juun ee sanadkan uu guddida difaaca ee arrimaha dibadda u qaabilsan baarlamaanka Kenya u diiday in haweeney loo magacaabo inay safiir u noqoto safiirka u fadhiya dalka South Korea, waxayna sheegeen inay haysato laba baasaboor oo kala ah Mareykan iyo Kenya. Waxay u sheegtay diyan inay ka tanaasusho labada baasaboor mid ahaan. Waxa lagu qanciyay inay ka tanaasusho baasaboorka Mareykanka. Dastuurka Kenya ma ogola in qof laba dhalasho haysto uusan marnaba qaban karin xirkadu xilka dawladda, iyadoo arintaas loo sababay in sida uu qofku daacad ugu noqon karo waddanka. Faysal Cabdullaahi, Television Star, Hargeysa.